السلام عليكم زهرة دائمك وإن أن حجر لسمينا كوزو نجح أي هذا الكي قادتي أوتري سو ماها إبادة ديرا ينوبا هنهاي مركادي زهرة آياتري ناتاهو دا كادهجة إيمكا ويهور أرودا مركي لهادشي يدا أي نوعينا نكا سوقبتو نجح أي هذا الكي قادتي أوتري هادي دبديدان أرقنا وحير سعود كيسا يا محان إلي زهرة أي هذا الكي لبودي أوتري بلايكو لسعود حماتي نايقا مسهدبا هودا ايا سو توستي اوكاديا اوكاديا زهراء هي هودا حفيس ايا او باهن نهي رولك اوماني سيدا انو بيها او ديدين ايهي فكرك هودا او غلاتا تيحقلسا ايدها ايه او هايسا ولو ايسا دحدودو سيسيمن ولا لأو يهين هادان هودا ايا ايادا او قردو سهراء دابي عادهان ايا ايه لبدو دي اسفهمين سهرنا والو كان مغنيد او يغا دما يسترتا مركا لرابا ان نجح فكر لغا دادعيو سيدا ان سفر دقدقا هلوا بحوو كالي هودا ايا لو سو درا يدا ايا سيگاره اوغو شاكتا نجحنا مديدو عراكست يدا ايا بربورين كرتا قصول كان نجح ايا هودا كحران دا اهان وايس قدو يهين سهرا ملاها تاس ايا صوبتا ان سيداس اي سوغو دوادان بارتيا اي فرديين اي كو انسحي ساي فكر كي سواش حكتا ايا نقطي حفيز سيدي لو كريسان ايا لونا كيرين ايا سهرة ايا هادر كي غاية اوتري او هيدا حفيز كحاجي اي نو كهلينا نجح نا حفيز لمو اي لعاق حاجي لغا كينا ايا هودا ايا تري يمسا ايو نغون كرا تولو سهرة ايا تري دي والال وا اوغو يران بغل دولار ميشا اعاد كربتان واي كو حران تهي هودا ايا هادر كي غاية اوتري وحاين او باهن نهي ميد حافدهين كفو سوقان اد اوغو دو نجح ايا هادر كي غاية اوتري اديقوا ان اانو بغل كبدن اون زهرة نابل سوغا قلب أفلاه وطبك قلي أياه جيرا ودادك سو جيدا نجح وداده زهرة يشاك دي حالكن اكو يالمع معاليه آن هودا أياه قاطي كيردر هرقلها مياه زهرة أياه تري ناما يكي سوركا وين حرين جيري نجح أياه تري محمد سقردي زهرة ها محمد سقردي قولك كو ديگن ميدان أرق قولك فرمسي أهان جيري رواقة تليفونك هودا أياه كلا جري هادل أندمان نامو سواتي أي سواتورتي انتي آني كشوابين كهور واي قابتاي هلو حبيبتي هلو حبيبتي ماي اي ورن ناهونا ها ميان فريستايبا ادنا هي هاي زهر اي نجح واي سي اغا اغين واي سي ودتاي دي حبيبي واي ان اصور دميسانا مكسو دونا دي هدو مياد والان تهي دي سو ايمي كبه هالكاس اون كما اديكتو معنا ميل كلبتاك انيقا كسو دونا يا قاليي ها هاي ايمي سادا una maani iseexo waarun taay waa inoo hadhow hayay way dhigtay afar indood oo maran ay falaadahooda dareentay intii aanay telefoonka miiska saarinba su'aasha aan laga dhawaaqin ay ka jawaabtay deewaatiye waa ambar dheer allaha naabaan horta si fiican maan u dhigay yeyna i maqliine ha waa ambar dheer zahra ayaa tiri maxay ka rabtaa markaas najahayaa dadna la boodo tiri maxay ka doonaysa hooda ayaa hadalkii qaadatay si ay jawaab uga bixiso kute make up ayaa soo iibsanayay mad raaci أخص عليك هرتا سيدي مانت أمر سنيد ما أركيسين وان ناكتا أي لاينار كا إلا ديكتا جيدي زهرة نا أدومر دان تيدي ودو هودا آيا تيري او نا أنيقو دمي سيدي دان كوري يودا انترنت كان كدا ودا سيدا لو مرسدي نيچا حيا هادل كي قاية تي او تيري نا بل وحان كبحو محا تيري مركا دي هودا آيا تيري دي إن آن مردو اوتيقو إلا إن دم بان كالي هي زهرة آيا تيري ألاكو سيوكو كوحين تي او تيف ناقو إلاهي إدمكي بان ناكتا un hoosgii eega oo na heede gaariga aad ku doonaysaa yaa iska leh hooda oo demasiideedan dhowr gaari leahay de kaaganka ka haysanaya hoono najax miskiinsana markay wax rabto naabal aniga gurigi hooyadii igeeyay horta aan dharkan igu dhegan iska saaray magaaladii ayay soo dhex qaadeen si ay hadana dhanka xaafadooda ugu arooraan qolkii ay dusha ka soo eegeen way isla qaateen sahra ayaa warkiisa dooni doonta najax gurigeedii ayaa la keenay hooda de way no sidaas ana aan naagtan ka dhaxbaxo zahrina qolka warkiisa hakki ah sugto adna facebook gaaga un dadka wad mahasantihiin ha u dhaafin telefoon ayaa ino dhex ah ayaa lagu kala tagay najax oo soo boholiyowday ayaa hooyadeed macaan dhabteeda barkatay jirkana maryo fudud huwisay xubin kasta oo jirkeeda ka mid ahna dhaqaaqa joojisay indhaha oo si saayida u furan ayaa hawada dhexay aragga u qaybiyey hooyadeed oo aan waxba ogeyn ayaa hoos u eegay siinanteeda dareen ayay ka qaadatay waxba samay weydiin walow uu qorshuhu ilaa hadda uu socdo si wacan haddana warwar ayaa ku jira way rabtaa in ay hesho najax haddana habka ay u marayso ayaa ah mid ay ku qasban tahay balse aanay samaysan maalmaha qaar waa ficil ka soo horjeeda shakhsiyadeeda in ay luunsan tahay ay dareensan tahay qaladkii iyo siixii ayaa meel wada fadhiistay isaga ayaana casuumay
in aan qof jeclaado qaladkayga ma aha ayay nafta ku soo sabaysaa markasta oo ay fikirka ku dheeraato dareen laabteeda fadhiya ayaa sii kordhaya culayska garbiheeda fuulay ayaa farxad kale wata muddo yar markii ay jiiftaba naqas dhowr galaan ah ayay dib u nuugaysaa si ay haddana horay ugu soo tuurto wadnaha ayaa dubaaxinaya ma rabto in ay ka fikirto haddii ay joojisana waxay dareemaysaa in ay maran tahay jawi ku cusub baahi iyo dareen culusna wata ayaa u bilaabay in ay bilowgii uun tahay ma dareensana howlaheeda gaarka iyo shaqada guriga ayay isku mashquulinaysaa haddana waxay arkaysaa iyada oo daqiiqda ku daraysa shaaha qolkeeda ayay soo gashaa si ay shay uga qaadato muddo dheerna way dhex taagnaataa si ay u xasuusato shaygii ay rabtay yeedhmada ayay maqli weydaa weydiimaha ayay qalad kaga jawaabtaa goob keliya ayay taagnaan kartaa saacad go'an indhaha ayay libiqsiga ka ilaabi kartaa waa lagu duulay haddii uu dareenku tiix ahaa maanta waa mahiigaan habeenkii dambe ayay damacday in ay asxaabtidii ka war doonto maadaama ay soo wici waayeen hooda ayay ka horreysiisay wuu u dhici waayey sahre ay ku dambaysiisay waa u dhacayaa halow ayay maqashay naasahra bal warran bariido kadib ayay weydiisay naatii hooda waan waayey malaha dabka ka dhacay walaalay intay saaka gaadhigii ii keentay oy furaha yaryarka iigu dhiibtay aniga oo maqan ayay iska noqotay xataa iimay soo garaacin cajiib de saaxiib cusub ayay heshay naagtu sow ma aragtid horta mid lacag haysata dee ilayn hooda waa duni lacage waxay u sheegtay in qolkii warkiisa lagu maqan yahay kadibna waynu ismaqle ayay hadal ku gunaanadeen maadaama oo iminka uun waxbarasho dheer ka soo baxday najax waxay dareentay inay u baahan tahay inay hooyadeed waqti la qaadato inta ay hoodo soo hadlayso qorshahanina dhan u soconayo hooyo ayaan meel kasta u raaci waxa uu noqday go'aan ka mashquuliyey nin maskaxdeeda xoog ku haysta saddex maalmood ayaa tegay weli wax war ah lagama hayo hoodo reerkoodu way la hadleen oo way ogyihiin in ay nabad qabto sababta iyagu la soo hadli weyday ayaa najax ku noqotay xisaab aan la xallin karin sidii caadiga ahayd ayay laabta u jiibsatay sariirteedii wajahadeeduna shaashadda kombyuutarka ayaa ku soo aadanayd midabka buluugga iyo caddaanka ayay dhex mushaaxashay boggahooda ayay gashay wax warbixina ayay ka weyday niyad jab ayay faraha dhaqdhaqaaqooda yaraysay in yar kadib ayuu fikir ku soo dhacay oo maadeegtid bogga cambara dheer qofta magaceedii muxuu ahaa horta way heshay sawiro dhowr iyo toban ah ayaa u sarreeya ciwaanku waa xalay iyo baashaalkii iyada oo u khajilsan ayay si caajisnimo leh u taabatay sawirada shan sawir markii ay dhaaftay ayaa kiilixaa sidii dhagax lasoo tuuray wejiga ka dhirbaaxay gidaar in ay jiidhe ayay u malaysay inta gacanta afka la geliyey in wadnaheeda la tuujiyey ayaad moodaysaa dhidid qabow ayaa sanka korkiisa farfadhiistay way u fiirsatay sawirka waa hooda debnaha aadka u kala jiidan ayaa indhaheedii yareeyey kamaradda ayay soo eegaysaa agteeda waxaa taagan isaga waa najax laftiisii haddii ay taagnaan lahayd jooga ayay ka dhici lahayd iminkase wax kale ayaa hoos u dhacay waa wadnaheedii indhaha ayay ku sii haysay kolba way libiqsataa haddana way eegtaa sawirku in uu isbeddelo ayay hubisaa balse waa isagii najixii ay lahayd oo haatan la joogo hoodo